xarigayga waxaaba iga gardaran yaani kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo sababtoo ah laba dhinac baan la ku yiri ayaad si eedaynaysaan ku soo eedeeyey qolada kalena warbaahintay la hadlaysay aan u xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo oo waxay doonaan bay saarayeen anigana waa laysoo qabtay layma ogolaan warbaahin waan xidhnay inta marka maanta ayuu ilaahay ogolaaday inaan hadlo oo sheego yaani muxuu ahay siday wax u dhaceen qodobka ugu dambeeya walaalayaal waxaa laygu xukumay kitaab aanu ilaahay soo dejin oo la yidhaahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta maxkamadda waxaan ka dalbaday garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba waxaan ku yidhi kitaabka ilaahay igu xukun marka waxaa laygu xukumay kitaab aanu ilaahay soo dejin oo leedahay xeerka ciqaabta keligayna maaha keligayna maaha ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo walaalayaal ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaanu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin wuxuu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashayaani rajiim ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu wla tkun lilkhaa'iniina khasiima aayaddaasi waxay caddaynaysaa sababta uu qur'aanku u soo degay wuxuu qur'aanku u soo degay in aynu isku xukunno aniga xarigayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay waanu inidkana waanu idinkaga darnaadaa kitaab aanu ilaahay soo dejin laysku xukumo ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashayaani rajiim afa xukma aljaahiliyati yabguuna وmن أحسن من الله حكما لqوم يوqنون xukunka aan ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukum jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa marka yaa ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi yaa ilaahay inooga xukun wanaagsan yaa ilaahay inooga xeer wanaagsan yaa ilaahay inooga sharci wanaagsan walaalayaa macid baa inooga sharci wanaagsan waa maya jawaabtu istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya sidoo kale ilaahay wuxuu yidhi suurat annuur ilaahay wuxuu ku yidhi bacd acuudu billaahi min ashayaani rajiim wayaquuluuna aamanna billaahi wa birasuuli wa aطacnaa thuma yatawalla fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin wa ida ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun aayaddanna waxay ka hadlaysaa isku xukunka kitaabka ilaahay ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta isagoo ka warramaya waxay odhanayaan wayaquuluuna aamanna billaahi wa birasuuli wa aطacnaa allaya iyo rasuulkiisa waanu rumaynay waananu adeecnu amarkiisaanu qaadannay kadibna waabay jeesanayaanoo way ka hor imanayaan way ku gacan saydhayaan waa koox ka mid a muslimiinta oo munaafiqiina ku gacan saydhaya markay kadib intaa yidhaahdaan ilaahay kuwaa muxuu ahay gacan saydhay wuxuu yidhi kuwaasi mu'miniin maaha kuwa wax diiday sifadoodu waa maxay sifadoodu waxa weeye marka kitaabka alle loogu yeedho way diidaan wuxuu yidhi wa idaa ducuu ila allaahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun haddii loogu yeedho alle iyo rasuulkiisa si uu ugu xukumo si uu dhexdooda u xukumo waxa weeye way diidayaan way ka jeesanayaan marka walaalayaal dad islaama ayaynu nahay anigu saaka waxaan soo jeedinaya oo aan u soo jeedinayaa madaxda madaxda iyo madax dhaqameedka iyo culimmada iyo shacabka guud ahaan arrinka aan u soo jeedinayaa cabdimaalik baa xabsi ka soo baxay iska ilaawa laakiin cabdimaalik wuxuu idinku baaqayaa war walaalayaal xeerka ciqaabta aynu iska dayno maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku bedelanno xeerka ilaahay soo dejiyey waxaan ku soo gabagabaynayaa anigu qadiyadaydu waxaa laga dhigay inaanu ishaysanno meel iskuul ishaysanno war iskuul isma haysanno ashkhaas gaara isma haysanno ee marka la maxkamadeynayo qofka marka la maxkamadeynaya ayaa laga dhigaa inuu dad ishayaan anigu waxaan qabaa xadhigaygu wuxuu salka ku hayaa waxa aan ka hadlayo xaqa aan sheegayo cid walbo xaqa sheegta oo taariikhda soo martay ama waa la dilaa
أما والله حرا أما والله فوقي يا والله إريا مركان وارن كيجو ماها أرن أنا جاي قارة وحنا اللي نكون باقي يا إذن كدد كينن هل كان شوجا يعد اللي جاي سنة يسب ولا ليال وحوي النبي صلى الله عليه وسلم وين فرئينا إنه مو هاي منكر كسولينه يعني مد كستاب درجة دي سجعانها النقطة أفها النقطة قلبها النقطة مد كستاب أنتو كران كيسة هسوليو وحن مغلي إنه إسلامي أساسه دوكسي قابارسو هي شبكة دابارسو قود هنبا شنو ترسار وإسلامي وركاسي تشالكو يقسو قاري أرنكا وانسولو وينية آدي ياد بان هنتي وقفرح إنه إسلامه يولك أنه لا نهي مسلمين وحوية إنه قف إسلامه لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم أي النبي صلى الله عليه وسلم كل صحابي كم إذا صحابي ديس إنو علي هابان ملانية بركا إنو قف إلهي كوها نونيو قف قرى وحيكا قونا أكسنتها قيلة عسعس وحينو قونا أكسنتها ديارة ده الدونك أي إنو قونا أكسنتها إيو حكستو قالية بركا إنو بحو هاي صوبتو كو إسلام ما قرنية ما إن أرن كيسان لقا هاد ليا يو كو إسلامي يعني مسيكا لو كو إسلامي إساقا إنو شيك دونا لكن وحوي إنكا سو إسلامي أنا قو بركا وان سودة وينية قدهانا والله يوكو شاقا حبسيقا هل كنا وحويه وحن كشيغي ان سو دوينيو مدنا وحويه وان كدريا اسلام نيمديسا وحويه اسلام نيمديسو وين دوكسيغيسا وين كموقتا شبكه دابارسو وين لغاركا ما دام قفكي مسلم نوقدي وحي لغا شيغيي وين وحك بدلا صوابتو اقف مسلمنا مسلم بان نوقدي ما شيدنا محو هاي سكلو شقينيسا تي استقبل ميسو marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye maadaama aad islaamtay islaamnimadaada ha laga arko shabakada abaarso dugsiga abaarso ha laga arko ee jaamacadda barwaaqo ha laga arko dugsiga kaabe ee muxuu hayay yaani muxuu hayay barbaarta ha laga arko intaas waa shabakada abaarse ha laga arko walaalayaal waad mahadsantihiin wixii su'aal